الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما بعد، وحن سلام يا نمان سراكي شي سراكي الحقيقة ندائي قيسياشا قرنك قرنك ودارتي وصوتا وبرتي هلك أجوهك وحاوي إني قرنك ودفاعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كجدال فرحد وين بينوتا هاي ان مانتا حرد ان دكسو بوقني انو اه علمدي علمدي وها وي ادينكو الله هيدين ادينكو اتين اسكرتيني سراكيشيني بري وها وي عيدن كان كنتشنيني رغي هبن ولبا ان وها وي ايغا درتود ان متقانا غريينا او جيفني وا اديات فرحد وين نوتا هاي ولا ليال ان هادلك ما ادينكو بدين دونو علم بدن با جوقتا ايغان هادلاد بدن ان ديه دون ان شاء الله. waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. qodobka koobaad waxa weeye dhammaan askarta qaranka oo geesiyaasha oo wajiyada quruxda badan leh oo aad u iftiimaya oo xufaadul quraanka ah oo waxa weeye diinta Alla soo bartay oo askartan ah, runtii farxadda aan dareemayno farxad runtii aad iyo aad u sarreysa waa inaan hor imaano. laakiin waxaad u socotaan halgan adag baa u socotaan inaad khawaarij iyo shayaadiin adalka ka xoreysan baa u socotaan. nimankaasi magaciini bay ku dheeleen dhammaan hadda ragga askarta geesiyaasha qaranku halkan fadhiyo kulli waa rag dhalinyaro wada ah, kulli rag dhalinyaro weeye. shabaabna maxay qaateen ku dheeleen magacii dhalinyarta? maxaa la yiraahdaa ayaga al-shabaab ee la baxeen oo ah dhalinyar? ma al-shabaab baa magacaas u deynaa dhalinyarnimada ah, mise waa ka soo dhacsanaa, waa ka soo qaadanaa? magacii xoog nooga qaateen, waa ka soo dhacsanaa, waa ka soo dhacsanayna magacaas. waxa weeye waa daalimiin shayaadiin ah, ma taqaanaan al-shabaab, magaceeda ma taqaanaan, magaca ay leeyihiin al-shabaab ma garanaysaan. waxaa la yiraahdaa eeyaha naarta. nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka eeyahooda weeye. naar oo la galo waa meesha ugu xun, waa meesha ugu liidata naarta qofka ku jira oo haddana ay sii ah ka sii waran. soo xaaladiisu xaalad adag soo ma aha. al-shabaabka aad la dagaalamaysaan waa eeyaha naarta. ey adduun jooga alla iska ilaaliya, laakiin eyga naarta ku sii jira ka sii waran waa ka sii darayaan soo ma aha. idinku waxaa tihiin dhallinyar wadaniyiin ah, askar ah, dalkooda difaacanaya, waxaa way hooyooyinkooda uga soo tegay in ay dadkooda difaacaan. marka nimankaas shayaadiinta ah, khawaarijta ah, waxaa weeye dulmiga ka gala ummadda soomaaliyeed inaad ka soo dhicisaan oo ummaddaad ka difaacdaan waa waxaad u dhaarateen. waana loo baahan yahay in maalin walba laidiin sheego caqiide ku dagaalama. waxaad ku dagaalantaan haddaad dhimato inaad janno gelayso, ha soo jeesan, ha soo jeesan, gadaal ha soo fiirin, gadaal waxba kaama jiraan. dagaalka markaa ku jirto hortaada u jeeso, al-shabaabka hortaada jooga xabadda ku rid, ha ka cabsan. xabadda markaa ku ridayso ha isdhihin ama qof dishaa ama mataqaanaa waxa weeye qofkan sidan yahay, hadhihin, ha ka soo labalabayn. ku dil xabadda oo horay uga dhufo, sababtoo ah waa maxay, haddaad disho ajar baa leedahay. war ajar ka weyn miyaa jira? waxa weeye inaan shabaab disho ajar ka weyn ma jiro. sidaa daraaddeed markaa ku dadaal inaad mataqaanaa aadan gadaal u soo jeesan oo cadowga hortaada ah waxa weeye ummadda aad ka soo leexiso. nebiga wuxuu leeyahay faqtulhum, dil al-shabaab meesha ku aadato, ku dil, ha u naxariisan. caqiide kugula dagaalamayaan waxay ku aaminsan yihiin inaad gaal tahay, inaad dhiiggaaga inuu bannaanyahay aaminsan yihiin. maxaad ugu naxariisanaysaa? maxaad axsaan ugu samaynaysaa? maxaad mataqaanaa walaalnimada iyo ehelnimada asaga dhowri waayey maxaad adigu u dhowraysaa? saa daraaddeed marka naxariis ha u muujin al-shabaab meesha ku aragto. maxaad kula dagaalantaa? inaad allah dartii kula dagaalamayso oo dalkaaga aad ka difaacanayso, ummaddaada aad ka difaacayso, shacabkaaga aad ka difaacayso, dowladnimadaada aad ka difaacayso, intaba cadowey ku yihiin. ilaah baan kugu dhaarshay, ma shabaab baa ilaalinaya hooyadii soobo uu ku dilay? soobo meeqa qof uu ku dilay? kumanaan kun oo waxa weeye uu ku shiilay oo ku qarxiyey oo dhiiggoodii hilbahoodii la kala garan waayey. dabaqyada sare oo soobo ku yaalla aa laga soo helay dad korkooda saaran. ma dadkaasaa idiin naxaya? maxaa looga cabsanayaa? maa ku jeesataan? maa mataqaanaad waxa weeye dagaalka xabadda aad ku bilowdaan? yaan laga soo jeesan, yaan laga cabsan. waa inaad caqiido ku dagaalantaa, waa inaad qalbiga ay gelisaa xabadda aad ridayso inay ajar tahay, taraysada aad ridayso inay ajar xambaarsan tahay, waana ku dadaashaa.
سياسو قال هذا دعوة عنتنا دعوة عاجو وحوي ودعوة عجر وتا دمشة هذا دم التبا وحوي وكسي غير بدنته وحتى شهيد باتاي والله سبحانه وتعالى أكتيسة بأجر بدنك على صعدام مرك ولا ليال وحان سكو دي رجلنا مر والبا مرك حبدا الرديو إن الله سجنا هذا الله وحلي هلا سجنا هذا يان قدال الله فيرن يان قدال الله فيرن مرك هري هلا صعدو نبي قالها يا فقتلهم فإن في قتالهم أجرا ورد قالوا دل دقال كودو وحال لقيه ليا أجر أيها لقيه ليا الله سبحانه وتعالى قرآن كيسوح كل أيها أذين للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصره لقدير لقدير الله سبحانه وتعالى وحو أفسح إنا دقال لما كوة للظلمية كوة للظلمية ياوه وهو يوين كينا للظلمية أبياشنا للظلمية ولا ليالكينا للظلمية كوة سايا انصدري كوة سيديقو بالله عليكم يا مال عدل يا الله لقين يا مال عدلا ديقود لدقين على شباب ماشا كواركتان إسكعيلية ووحاوي لدقا لما ومدى صومالي الأمان ويقاليسين يان ويلين يان وحاوي أدقنا وإنا تعلمي ذا ومتقنا ومدى أدفع ذا جيسين ما موجسا وحاوي ودن كاقا علن كاقا أدارتي توتها أدوه تقربك بحاوي ودقنا علن شان حدقوة ودقنا الله كسكو وإنا علن كاشان تحدقوة الدفاع ذا علنك ايغا اي waxa way dhulka geynayaan ay ku isteegayaan ay gubayaan waa in aad difaacda waa in aad u qiirota wadankaaga calankaaga umadaada iyo dawladnimadaada waa in aad u qiirota walaalayaan inta ka gadaal waxa loo baahan yahay askariga qaranka maadaama uu furintayo dagaal ku jiro wax walba oo u dhaweyn kara Allah subhanahu wa ta'ala inuu ku dadaalo waxa kowka ah waa salaada inuu ilaaliyo salaada shanta salaadood inuu ilaaliyo dukado qaabka ay culimadu u sheegeen kutubta ku qorana u dukado waa waajib waa inuu saa salaada u ilaaliya waayo waxa weeye waa qof u dhaxeeya nolol ii geeri u dhaxeeyo waxa weeye xabad riday oo furintaagan weeye sidaas oo kale waa in waxyaabaha xumaanta ah oo mukhaadaraadka u horeeyo oo waxa weeye cadawgan ay ku adeeganayaan waa inuu iska fogeeyo oo qofka mukhaadaraad uu sa isticmaalin qof mukhaadaraad isticmaalay umadiisa ma difaaci karo dalkiisana ma difaaci karo عدونا إسكماعي ذكره سادر هذا الملك مخادرات كنوع والبوياي قاتك سيجارك شيشدة حشيشك تباكذا وحوي تابوجا كل وح والبؤ من دوريا ها استعمال أفكار هود وين وايو وحاس الدرجة بيكون قرا يعني جدك يا الله قبسنا يا هدو إسكما جوج كرتين حتى أنت على يرتاي فرصة هاي ستة الله سبحانه وتعالى وحوي ود واو إن إسكما جوج سو أو دجالك على وأكون جرتنا أدم تغنى يوسن كام مشغولين أو دجالك سعد حوك سارتو waxaa jirta marka dhimanno waxa weeye qofkii wanaag soo sameeyay adduunka markuu joogo oo khawaarijta la soo dagaalamo ka cabsanin janno buu galaya qofkii waxa weeye khawaarijta ay wax ka dareemaan oo ma taqaana sirtaan ama wax uun waxa weeye qalbi jilca ama adduunka markuu sameeyay amalkiisa aan wanaajinna waxa ka dambeysa cadaab Allah ka dambeysa oo aan loo dhawaakin oo maanta qorraxda aanan loo adkeysan karin waxa weeye marka Allah subhanahu wa ta'ala hortaagan yahay oo la qaawan yahay oo waxa weeye buriga qabla yahay oo su'aasha Allah subhanahu wa ta'ala ku weydii doono maalinkaasi ha loo diyaar garoobo qof walbana maalinkaasi ha u diyaar garoobo su'aalaha Allah uu weydii doono iyo su'aalaha qabriga lagu weydii doono wixii uu mataqaana adduunka ku diyaarsaday ayaa maalinkaasi ka horreeyay kelmadeeda markii waa dheereeyay wabillahi tawfiq wa sallallahu sallam ala nabiyyina muhammad